waxtaan fees ka ku hayso qaabkan milyan wax yar jira. Waxaan rabaa inaan su-aal inta badanaa la weydiin weydiiyo, waxaan rabaa inaan sadacday ku jawaabo. Maxaa ku isticmaashaa awoodda digital media? Aan kusii sharciyo, waxaa jira traditional media TV-yada iyo wasaadyada iyo radio-yada ayaa aad u isticmaali jiray, laakiin hadda waxaad moodaa inay ka awood badanayso digital media platforms inay kasii awood badanayaan traditional media. Adigu mujtamaca intaada iyo soomaaliyeed maxaad ku dasbatay, maxaa lagu sheekaa, maxaad u isticmaashaa Facebook? Marka ugu horeysa, laba saco ka horay ahayd markii ay igu dhalatay inaan Facebook la yidhaahdo aan sameeyo, isla markaana xoog xoolo iyo xukumadba aan geliyo. Sanad kadib nasaxibkayga horta taala lahaa. Sanad kadib waxaan ogaaday in raadiyihii iyo TV-hii iyo websaydyadiiba ay dadka ka sii dhammaanayaan oo Facebook-ii hadda ku noqday albaabka laga galo warbaahinta casriga ah. Kadib waxaan ka dhigtay si kale haddaan u dhigo nolol lifestyle in Facebook inaan wax geliyo ay ii noqoto mihnad ma bilwad aan daqiiqada hadda ka maqnaan karin. Dabcan waa su-aasheeda waxaa nacsanayd kismasho laba arrimooda mabaadiiya. Waxaanan aad ugu mahadcelinayaa hay-addii isoo korisay b b c da 15 sano ku dhex jiray, inbartay akhlaaqda iyo xirfadda maanta aan ku shaqaysanayo. Labada mabaadii baanan anda uga dhigay shuhuur togeyga oo nabcoodu kuwadu yahay ammaan, in waxaa meesha ay ku qorayn ay yihiin run xaqiiqa ah oo loo noqonayo qoomka labaad oo ah wax akhlaaq leh oo edeb leh oo xanaf aan lahayn inuu qoro. Labadaa mabda yaan jeclahay inaan ku kasbaday 800 kun ee bugiga ku jira. Traditional media horay la isticmaali jiray. Waxaan rabaa markaa inaan idagoo gabagabadiisa oo baa
Thank you.